waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood 24 saac ee ugu dambeeyay dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool guulaha ciidamadu ay kala gaareen goobaha la isku horfadhiyo iyo sidoo kale goobta hadda sida rasmiga ay ciidamadu isku horfadhiyaan ayaan rabaa inaan dul istaagno waxaan sidoo kale taayadana dul istaagi doonaa saacadii la soo dhaafay khilaaf la sheegay in uu ka dhax qarxay ciidamada SSC iyo waxa ka jira yaani iyadana dul istaagayna waxaan sidoo kale taayadana wax ka oran doonaa fariin culus oo mid kamid ah hoggaanka SSC oo u diray ciidamada SSC iyadana wax baan ka oran doonaa waxaan sidoo kale taayadana dul istaagi doonaa oo si toos ah iyadana aan farta ugu fiiqi doonaa ciidamada SSC ee ku sugan duleedka Laascaanood dhaliilaha ay leeyihiin iyo sidoo kale guulaha ay gaareen 24 saac ee ugu dambeeyay iyadana waa dul istaagaynaa waxaan ugu dambeyn iyadana taaban doonaa oo si toos ah aan insha Allah ta'ala u faahfaahin doonaa jabhadii ku sugnayd buurta gacan libaax waxyaabaha iyada naftirkeeda 24 saac ee ugu dambeeyay u qabsoomay guulaha ay soo bandhigeen iyo waxa ka jira iyadana waa dul istaagaynaa insha Allah ta'ala muuqaalka leeg saar oo sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina kaleeto bal horta intaynan dul istaagin qodobada wararkeenna xaqiiqooyinka ka jira dagaaladii 24 saac ee ugu dambeeyay ka dhacay duleedka Laascaanood guulaha ciidamadu ay kala gaareen goobaha lagu kala sugan yahay iyo sidoo kale waxa ka jira in ciidamada SSC uu khilaaf ka dhex qarxay bal horta muuqaalkan fariinta aan wada dhageysanno dadkan deegaankeena ku soo duulay waa dadkii u horeeyay ee Soomaali ku duusha ee gumeysigii caddaa Ingiriisku isticmaalo waa dadkii ugu horeeyay way horta markaa ugu horeysay markii aad idinku daraawishaydeen cidda qulo oo Ingiriis isticmaalay oo gardarrada iyo adiyada dhulkan ku soo aaday horta nimankan bay ahayd waa in aad tustaan cududiinna oo ay ugu horeyso duqaynta Laascaanood dusheeda ay la fadhiyaan inaanay Laascaanood horta duqayntu keli ku noqon yaani diin soo jeedinaya magaalo la duqeeyay ireeday waad fahmaysaan warku siduu u yahay magaalo la duqeeyay leedahay qodobka labaad saxaafadooda dhinacooda quray ka hadashaa xataa hal website ama mediahooda oo dhan intuu dhammaan leegyahay wuxuu ka turjumayaa rabitaankooda iyo aragtida maamulkooda ciidamadan mar labaad u noqonaya dagaalkii ugu dambeeyey ee aad ku qaadi lahaydeen maleeshiya beeleedka iska soo aruursaday deegaanka Burco waxaa la rabaa dadka deegaanku inuu isku tashado cududiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisana mideeyo sidaasaad wax ku gaari kartaan meeshaad rabtaan aad ku gaari kartaan ku dhaqaaqa meel allaale iyo meeshay u jilicsan yihiin iyo meeshay ka digtoon yihiinba waa inaad tagtaan oo awoodiinna tustaan oo hore ugu socotaan oo aad baabisaan oo cadowga ku dhufataan oo naafaysaan taasaa la rabaa awoodiinni way dhantahay way joogtaa deegaankii waxa weeyaan inta ka hadheena dhammaystira haddii alla idan ka dhigo dadka deegaanka wixii aan inta ahayn waxaan faraynaa inay midoobaan inay hantidooda mideeyaan inay maskaxdooda iyo garashadooda mideeyaan baan ka codsanayna Laascaanood qurihiina qabi mayso duqaynta qabi mayso ma qabayso hadalka baytal qasiidkiisu waa midkaa weyn magaalooyin badani waa inay la qabaan duqaynta iyo burburinta iyo baabiinta asanam Hargeysa iyo Burco caruurtood iyo dumarkooday ku dhex dhuunteen oo ciidamada xabad kaga soo rideen guryaha dhexdooda annagu caruurtayada iyo dumarka iyagii waanu ka saarnay magaalada dhowr iyo labaatankii qof ee ugu horreeyay wixii ka dambeeyey waanu ka saar maalin cad barqacad baanu isu badheen haddeerna barqacad baan rabnaa in loo badheedho nimankaas in loo badheedho run ahaantii dembigiisa allaha dhaafee hogaamiyahaas halgamaagaasoo weliba ka mid ahaa gudigii 33-da ahaa fariintaasi waa fariin inagu bilihii ugu dambeysayba aan social media u fadhinay waa fariin cajiib ah magaalo waxa weeye la duqeeyo magaalo la duqeeyay leedahay magaalo la dumiyo magaalo la dumeeyay leedahay maati qaxda ay leedahay in ciidamada SSC waxa weeye ay magaalooyinka duqeeyaan oo iyadana waxa weeye magaalada Laascaanood aysan kali ku noqonin
duqeyntan 8 bilood ku socoto waa arin aan ciidamada muddo badan ka dalbanaynay waa arin aan ku gubaabinaynay waxa weeye mujaahidiinta SSC khaatumo waa arin muddo badan aan ka codsanaynay in ciidamada SSC ay sameeyaan run ahaantii magaalooyin badan oo maanta hadii la duqeyo waxa weeye sida uu sheegay halgamaagan uu sheegay in waxa weeye ayaa jira oo maanta argoos xataa inoo noqon laha hada magaalada waxa weeye aynabo kale ciidamada inba dul joogo hadii marka hadii waxa weeye magaaladaas gab laga siiyo oo magaalada waxa weeye duqeyn waxa weeye afarta gaarba BM ka laga dhaco oo la duqeyo oo artilleriga lagu guro ma tidaa way qaxaysaa iyo ciyaalkoodii iyo nimanka waxa weeye fariisimahooda way qaxayaan marka arin muhiim ah inoo tahay run ahaantii waa arin muhiim arinta maanta waxa weeye halgamaagaas waa arin waxa weeye muddo dheer aynu ku gubaabinayna ciidamada SSC inay arintaas sameeyaan sidoo kale to magaalada hadda qoruulugud oo kale deegaanka qoruulugud oo kale maadaama la saacanood uma dhiganto laakiin waxa weeye haddii inta yar dambas laga dhigo naftirkeeda waxa weeye guul weyn bay noo tahay marka waxaynu leenahay ciidamada SSC arintaas waxa weeye fariinta ee maanta cajiibta wayna faray waa arin dhammaantaan aan ka midaysanahay waa arin aynaga codsanayno waa arin muhiimad weyn inoo leh inaad aad ku dhaqaaqdaan waxaa inaga doonaynaa inaad waxa weeye qoruulugud cagta marisaan oog cagta marisaan waxa weeye meesha la yidhaahdo caynama afarta gaar ay ka gubato oo waxa weeye ay la dhadhansiiyo dare kurayilka inaga ayna dhadhansiiyeena maanta maatideenna ay magaalada ka maqan tahay oo waxa weeye 8 bilood magaalo maatidi lahayd tahay iskaga qaxday lagu duqeynahayo oo la leeyahay bal inta isimada dhaqanka iyo qaraxyada armay ku dhacaan la leeyahay ee la qarxinahayo muhiimad weyn bayna leedahay maanta inaad idinkana aad tallaabooyinka noocaas ah qaadaan oo ayna ku ekaanin inaad weerartaan nimankan waxa weeye nafla caariga ee gooj cad ee dowladkiisa ku wareegaysanaya waana filayaa inaad tallaabooyinka qaadi doontaan dhanka kale 24 saac ugu dambeeyay waad ogsoonayeen dagaal xoogan baa socday maalmihii ugu dambeeyay khasaare weyn baa nimanka la gaarsiiyay dhimashadu 57 maraysa dhaawacu 125 buu marayaa inta la xaqiijiyay ee dhaawacyada culus ee isbitaalada la geeyay xagga gaadiidka waxaa laga gubay 7 gaari baa maalintii ugu dambeysay laga gubay 4na maalintii ka horeysay baa laga gubay inta la xaqiijiyay hadda xaqiiqo loo hayo jabkii ugu cuslaa ayaa gaaray 2 maalmood ee dagaalka xiriirka uu ka socday dhanka kale warbaahinta qaarkood ayaa waxay tabinayaan dagaal toos ah ayaa maanta lagu halaagsamay ayaa dhacay maanta dagaal ma dhicin waxaa dhacday laakiin duqeyn ciidamada SSC ay duqeeyeen saldhigga goojacade khasaare ka dhashayna weli lama cadaynin waynu ku taba jirnaa insha allahu tacaala muqaaladeena dambe ayaana ku baahin doonaa dhanka kaleeto waxaa iyadana social media qabsaday saacadihii lasoo dhaafay khilaaf la sheegay in uu ka dhex qirxay ciidamada khaatumo state ee SSC khilaafkaas fahima qoojaha halgamaa fahima qoojaha saaka kilig yaray soo gelisay ayay warbaahinta dadka waxa weeye inta xun ka sheesheekaysa waxa weeye mucaaradka kuwa SSC ayaa waxa weeye intaa la boodbooday fahima qoojaay soo bax fahima qoojaay soo laaba fahima qoojaay dalkaadi qarankaadi baa kuu jooga isoo noqo dhulbaanta is dhiibaya meesha waxa weeye social mediaha waxdalaya yaqsiga qabsaday ciidamada SSC wax khilaafa kama dhex qarxin khilaaf ma jiro laakiin gubaabaa socota markii qof la gubaabinayo la dhiirigelinayo waxaa la leeyahay waad gaabisay sidii la rabay maadaa samaynin waa kan ee leeyahay magaalo qaxdo magaalo qaxday leedahay magaalo la duqeeya magaalo la duqeeyay leedahay shacab qaxa shacab qaxuu leeyahay maati qaxda maati qaxday leedahay garaad la dila garaad la dilu leeyahay waxa weeye abwaan la dila abwaan la dilu leeyahay waa taas aan ku gubaabinayna qayb ka tahay in marka fahima qooje dadkan waxa warxmada shilka meelaha la wareegaya fahima qooje ciidamadeeda ay dhiirigelinaysaa 8 bilood nimankan ay liidaysaaba 8 bilood in waxa weeye door lala dagaalamo 8 bilood nimankii waxa weeye intii ingiriis u soo adeegsaday oo ingiriis ay soo raaceen waxba qaban waayay iyagoo ingiriis iyo diyaarado iyo waxa weeye wax wata ay waxba qaban waayeen waa waxa weeye maanta inay 8 bilood lala dagaalamo arrin la filayay ma ahaba arrin la filayay ma fahima qoojaani ma kan qursanaysa waxay leedahay war inagoo raggeeni u wada joogo meesha joogno 8 bilood seen door xun ula dagaalamayna bay leeyihiin door xun seen ula dagaalamayna bay leedahay meesha khilaaf ma yaalo haddaad meesha dhexdeeda wax ka dhex raadinaysaan oo nafis siyaasadeed ka raadinaysaan oo ciidamadii waxa weeye SSC aad rabtaa inay isku dirtaan oo ciidamada SSC waa iskala jabay aad inta ay nafis inay noqonayso idinkayna taalaa laakiin ciidamada SSC ma jabay ma waxa weeye iskuma dhicin khilaaf dhexdooda kama taagna halganku waa socdaa sidii ay simada dhaqanka ay ku dhawaaqeen madaxweynaha khaatumo state uu ku dhawaaqay maalmo ka hor qaabkii ay ugu dhawaaqeen bay hadda u socotaa
ماشي الله صعدنا ومال عيبنا ولا جرنا يو لكن عندما ذا إس إس ميت أيضا شعب كأصول دين أيان مرول بك عصنا نوع آه إم وحوي عندما كل فوق دقائق أو دقيقة يا عين ما يو وحوي أو يقول لقط يدقن هذا طن أي نمن كاس وحوي دول مغضية شهر كودي عيال كودي جن هين للدقيقة كوا وكعصنا نا سيد الله سبحانه ضي وعيو دقيقة يان إن للدقيقة أو وحوي كريل كلا دسيو أو درين كلا دسيو أو دين أول بك قحان تاو كعصنا نا لكن خلاف مجرو عندما ذا إس إس قول وين بقارن نينك وحوي إن أرادنا هي خلاف أرادنا هي وعد كده يفتح الله هاي ما توال إسرائيل قول تاريخ يانا لقاري هرو يسعد يانا لنا قول يو كبني باي يانا لنا هاي نكا كلا جبهة بورتا قعن لباح جبهة دول المدين بشكر حاجس ولي وحا سعد إذا مضى السنين وحاوي مصبح كأمر قاطع إيس السودي بي جبهة اسكو سودي بي waxaa socota qoritaanka dhalinyarada waxaa socota tababarida ciidamada nimanka intaas ay ku hawlayeen wax dagaal maalmihii la soo dhaafay kama dhicin aagaas muuse biixina wuxuu gartay in haduu nimanka dagaal ku qaado uusan wax faa'iido ka keenayn buurtaana uusan kaga reeneynin odayaal uu qorayna meel ay ka galaan bay ilaayeen iyada halgeysa la isla meereysanaya ila meereysa halka ka socota waa ka isagii inay isku madadaalinaya iskuul ba xarig laga jaray iyo iskuul ba qalin jabiyay iyo jaamacad ba qalin jabisay iyo askar yaro ardaydi jaamacadaha uu ka ururiyay oo iskuulka tababarada uu tababar maanta ugu soo xirinayo iyadana walaalkay uu leeyahay 520 arday waxa way ya meesha lagu siiyo arbin waa arbin ma tababar ma waa arbin laba asbuuc dhalinyaro hadduu meesha ku soo daad gureynayo goocada arbin buu siinayaa laba asbuuc hal asbuuc buu siinayaa kadibna dabku ku soo shubayaa ma dagaalamay karaan marka iyagoo ordayo qoriyo kor u ridayaa la qabanba arintaas uu ku mashquulsan yahay oo rabaa inuu isku madadaaliyo guud ahaan maanta nimankii waxa way dulmuqdayaashay muuse bixiye tiimkiisu meel ay ku dhaqaaqaan ma haystaan waxaa la iniga rabaa SSCO ciidamadaha waxa weeye SSCO maanta ka faa'iideysta ninka tabar ma hayo ciidan ma hayo hub ma hayo dhaqaale ma hayo waxa weeye wuxuu haya male wuxuu hayo male ka faa'iideysta maanta janis banaysana aanu ka faa'iideysano dhankaana garxajis baa ku shidahayo waxa weeye la seexan laayo buurta ciidan baa u saaran buurta u saaran buu la seexan karin ba iyagoon dagaal qaadin buurta ciidan baa saaran ayuu la seexan karin oo la seexan joog iyo jiif la la ilaaya oo kari laaya marka aan ka faa'iideysan insha Allah ta'ala halkan kuna wuxuu ku soo dhamaandana guuliyo gobanimo dadka sida qolocsan u hadlaya halaga daaya qalooc ah meeshii ugu dambeysa la maraya halkan ka meeshii ugu dambeysa maraya meeshii la rabay buu soo gaaray halaga daaya qalooc aan leeyahay yadana guuliyo gobanimo ayaan ku soo gabagabeynayaa.